nin ayaa laga hayaa adduun la joogo ma jiro aakhiro loo ordana lama soo sheegin horay waxaan ula soconnay waddamo ilbaxnimo sheeganaya oo sharciyeeyey in laba qof oo lab ah ama laba qof oo dumar ah ay isguursan karaan ama ay isku galmoon karaan haddii ay raalli isaga yihiin iyagu sharcigaas xitaa innaga oo soomaali ah oo islaam ah ayuu saamayn ina ku yeeshay oo ina soo gaadhsiiyeen الى الهرقية برلمان كالصومالية لكن سنسيبهن ايضا وقدام بين والهر استيقضي مركلة وحرير البيت كو شرعيه ان عرور يري اي حق ولا ان اي قوان ان اي نقدان لب كي اي ربان والد كودنا ان أرنتاس تاس الشنين حتى مبعوذنه اي عرور تاسيب كران تصالح قبر ناضي waxay la bixi kartaa magaca axmed wiilkaaguna wuxuu la bixi karaa magaca xaawo dalka isbein ayaa horay u oggolaaday in carruurta yaryari ay isku galmoon karaan mar kasta oo ay rabaan iyagu iyadoo taas lala yaaban yahay ayay haddana isbayn ka sii dartay oo waxa ay keentay arrin dad badanoo dunida ku nool fajac iyo qaadanwaa ku noqotay bishan februwari eesanada بارلمان كدالك إسبين وحو أنسيحيي شرعي أو قولانايا إن لوغ المونكرو حيوانكا وحانا هذا هذا لو سي بيي أغل كسرى إسبين سياي إيوغن أو وحين أو إن أغل كسرعنا أو أنسيحين دونو شرعيغن عليه له أيا أو إن رقو أغل المونكرو حيوانكا حوالها لدك dumarkuna ay u galmoon karaan xayawaanka lab sida lo'da fardaha dameerada ariga eeyaha bisadaha digaagga iyo xayawaanada kale sharcigan cusub waxa uu mamnuucayaa in xayawaanka jidhkiisa laga ganacsado inaan dhaawac xanuunjiya loo geysan karin xayawaanka xilliga galmada reer galbeedku waxay hore inoogu sheegi jireen ururo ay maalgeliyaan oo u dooda xuquuqda xayawaanka aawi beentaasi ay inoo akhrin jireen waxaa ka dembeeyey ceebtan ay hadda sharciga ku sheegeen ee ay dhowaan soo saareen xitaa isbeyn kuwooda ka soo hor jeeda sharcigan waxay isweyddiinayaan oo ay ku doodayaan su'aalo yaqyaqsi leh oo aan waxba dhaamin kuwa sharcigan cusub keenay waxyaabaha ay isweydiinayaan oo ay warbaahintan la hor yimaadeen waxaa ka mid <mimitation> a yaa og inuu xayawaanku raalli ka yahay ama in lagu khasbayo in loo galmoodo markii horeba gaaladu ficilladan xunxun waa ay ku kici jireen haddase waa ay sharciyeeyeen si dunida kale ee aanay waxyaabahani ka suuroobinna loogu khasbo ama caadi looga dhigo markii in badan oo dunida ka mid ah ay la yaabeen oo ay ka hor yimaadeen sharcigan shakhsiyaadkii u ololaynayay arrintan iyo xisbiyadii waxay bilaabeen inay isku tuurtuuraan oo la isku eedeeyo ama in la isku inkiro arrintan yaqiiqsiga leh wax kale idinlama wadaagin keliya inaan ogaanno waxa ay wadaan iyo inay arrintan inoo iftiimiso halka ay akhlaaqdoodu gaarhsiisan tahay oo aan lahayn meel khad casa gaar ahaan dadyowa reer galbeedka u arka tusaale wanaagsan waxaa hubaala inay jiri doonaan kuwo n j o ah oo mashruuca lacag lagu soo siin doono si ay soomaaliya uga hirgeliyaan soomaalida ayaa tidhaahdaa geeridii galbeed laga sheego gondahaaga ka day boland ayaa ka mid ah bulshooyinka yurub ee sharcigan ka soo hor jeestay waxaana hadda dalka boland ka socda dood ah in la mamnuuco hilibka xoolaha ee ay boland ka soo qaadan jirtay dalka isbein gebi ahaanba waa wax ay mamnuucday diinteenna islaamku waana in laga digtoonaado dadka isaga dayda gaaladu waxa ay ku dhawaaqaan iyo in dhaqankooda wax saxa loo qaato oo la ysaga daydo horey ayaa diinteennu inooku sheegtay gaaladu in ay xayawaanka la caqli yihiin oo ay weliba ka sii liitaan bilowgii sannadkan waxaa midowga yurub u oggolaaday sharci lagu ansixinayo in la cuno xasharaadka oo dhan sida barambarada laguna daro dhammaan cunooyinka la cunayo ka iyo cabbitaanada sida buskudka iyo kafeega lana joojiyo ama la yareeyo isticmaalka hilhibka xoolaha iyo caanaha haddii aa la idmo waxaan idiin soo gudbin doonaa sharcigan cusub iyo waddamada diiday iyo hadafka laga leeyahay